سياسي عبد الله دهب او كميدا هوغان كسري حزبiga mucaaradka ay wadani oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxa uu xukuumadii kala dambeeyay xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ku eedeeyay in aanay mashruuca horumarineed ka fulin magaalada Baran ee gobolka Sinaay isla markaana uu kaalintaasi banaanka faa'iideystay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo yimi magaalada Baran isla markaana uu halkaasii ka fuliyay mashruuca horumarineed su'aaladaasi runtii waa arin naxdinteeda leh jamhuuriyadda gobol Balaadhan oo kamid ah in madaxweynaha dal kale uu yimaado maanta oo 72 sano kadib go'aansataagii Soomaaliland waa ogeydeen dhowr bilood ka hor wasiir federaalka abaayimi iyadana waa sidaas oo kale 72 sano ka hor waa markii ugu horeysay wasiirkaasi yimaado maantana madaxweynahii Puntland ayaa badan jooga runtii waxaan dhacayaa lama yiraahdo hadda maxaa laga qaban karaa waa meesheeda laakiin wax la yiraahdo sidee ku dhaceen Soomaaliland waa ogtihiin berigii ciigaal laga soo bilaabo ilaa iyo dowladihii kala dambeeyay xilligii ciigaal waxa canshuurta lagu qaadi jiray oo maamulka Soomaaliland uu joogay laamiga meel ku dhow Cawsana la yiraahdo dhulka intaa la eegay balarkiisu leegihay waxa laga soo guuray xilligii madaxweyne Siilaan uu joogay dalka dhibaatadana ma aha dhibaato hadda dhacday waxa dhacday intii Siilaan iyo xukuumadda kulmiye ay dalka joogtay maalinta la dhagax dhigayay ay sheegeen halka jaamacadda la dhagax dhigayay wadada la dhagax dhigayay mashaariicda uu iminka furayo dadkuna ay u riyaaqeen dadka meesha degan ayay ahayd in siyaasad laga yeesho sideedaba suurtagal maaha dadka military iyo ciidan in la duldhigo oo waxba loo qaban gobolada darafyada dhibaatooyinka dadkaas ay ka cabanayaan waxa weeye maamulkii iyo dowladnimadii iyo horumarkii midna laba gaarsin waxaan idin sheegayaa Baran waa magaalo ballaaran waxa degan dad Soomaaliland ah oo dhulkooda iyo dalkooda iyo dadkooda jecel waxa ay dadku la caadifad yihiin oo ay jecel yihiin cid wax u qabanaysay arkayaan wada laamiya loo qabtay jaamacad baa loo keenay wax badan oo khayr oo kale loo soo sida marka waxay la tacaadufayaan cidda wax u keenaysa xukuumadda Soomaaliland nasiib darro intaa way arkaysa way eegaysa 4 sano oo ay dalkaasi abaar gaar ay sanaag bari haysay idaacadaha Soomaaliland lagama maqal wax gurmad iyo arrina oo ku saabsan abaarta u gaarka ahayd sanaag bari mashruucii ugu weynaa ugu ballaarnaa sanaag bari ee jiray ee baac mushtarka ahaa waxyaalaha la rabo in la dhiirigeliyo ee dadka dalka ku adkeynaya Soomaaliland darnimada ku adkeynaya waxa ka mid ah in mashaariicda horumarinta aad taakulayso taageerto mashruucii ugu ballaarnaa waxa ahaa warshadii kalluunka ee Las Qoray waa warshadii kalluunka Las Qoray waxa baabi'isay oo ka saartay meesha warshado iyagu Thailand ka soo iibsan shirkado Thailand ka soo iibsanaya kalluunka warshad Thailand ku taala ayaa taa Las Qoray la tartantay oo soo ka saartay waxayna ahayd xukuumad waxa uu Soomaaliland inay Soomaaliland u hiiliso sharci u soo saarto dhiri geliso kabto baac mushtarka iyo ragga haldoorka ah dadka haldoorka ah Soomaalilandarka ee lacagtooda ay halka gashay ay ku ilaaliso sidaas ay dadka Soomaaliland ku si noqon karaan oo ku joogi karaan oo nafciyada ku arki karaan hadiiba wax siyaasad oo jiraaba aan laga lahayn hadiiba dadkaasi qeyladooda iyo dhibaatadooda iyo gaajadooda iyo raadkoodu iyo aamiskoodu isku mid noqdo dadku waxa weeye haday cid walba u yeedhaan marka way noqonaysaa marka waxa weeye xilliga uu yimi gaas maanta ma aha wuxuu yimi 5 sano ka hor 6 sano ka hor markii mashaariicdan maanta uu isagu furayo la dhigayay ayay ahayd Soomaaliland in mashaariicdan la joojiyo iyaguna ay ku cusub geeyaan dadkana ay wax taraan halkaasay ahayd ciidanka Soomaaliland waa ogtihiin wuxuu joogay oo u saldhig ku lahaa aada u ballaaran meesha biyo guduud la yidhaahdo iskuul tababar buu ahaa dowladda Siilaan markay timi waxa la keenay bixin meel ciilifin ku dhow dadka dhulka ay kala garanayaan masaafada intaa la eegay ciidanka dib u soo guura ciidankii joogay dhahar in la keenaa ceergaabo dusheeda la keenaa maamulkii joogay halka Cawsana sheegaya in ceergaabo gudaheeda la keenaa waxaas oo dhan waxay keenayaan dhulkii aad beelaysay adigu aad u loogtay cid walba oo shaqo kale ka qabanaysa marka dambiga waxaa labada xukuumadood tan hadda joogta oo iyadu siyaasadii ay ku wajihilay dadkan aan samayn waay waxa la reeyay maalintii ay timi
inay hal doorkii salaad suldaanka guudad beesha ee halka degan dadka waayilka ah ee wax garadkooda aqoonyahankooda waxaba in la invite kareeyo loo tago madaxweynuhu la isqoray tago baran tago dhahar tago ayay ahayd waayo xuduuddu inaynu ilaalinaa waa waajibka qaranka ee madaxweynaha loo doortay in dalka iyo dadka la isku haya waajib ka horeeyo oo madaxweynaha loo doortay ma jirto waxyaalaha aan rabo inaan ummadu u sheego waxa weeye gobollada darfiyadu dhibaato qabaan gobolka salal dhibaato qaba waan tagay ma malayn karis primitive life bay dadku ku nool yihiin dhulka wax dowladnimo ah oo ka muuqda haba yaraatay ma jirto xariir maxamed koosaar star tv hargeysa